kusoo dhawow shabakada sirta media. Haddii ay tahay marka kugu horeysay, subscribe saar, gambalaalkana furo, mahadsanid. Waa galabnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha May, sanadka 2020-ka. Kusoo dhawaada warka galabnimo ee shabakada sirta media. Warar lagu kalsoon yahay oo aan ka helnay saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxda dawladda federaalka Soomaaliya ay damacsan yihiin inay dalka geliyaan jawi dagaal ka hor doorashooyinka dalka. Duulaanka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa la filayaa inuu ka bilowdo ilaa 4 maamul goboleed oo ka tirsan Koonfurta iyo Bartamaha Soomaaliya. Sida ay sheegeen ilo wareejin lagu kalsoon yahay, gobollada la filayo in duulaanka uu ka bilowdo waxaa ka mid ah Shabeellada Hoose, Galgaduud, Shabeellada Dhexe, Jubbada Dhexe, kuwaas oo ka kala tirsan dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo weliba Koonfur Galbeed. Saraakiisha militariga ayaa sheegay in qorshahan uu yahay mid la doonayo in Al-Shabaab loogu xoreeyo deegaano badan ka hor intaan madaxda hadda jirta waqtigu ka dhammaanin. Hase yeeshee, mucaaradka ayaa rumaysan in dana kale laga leeyahay. Xildhibaanada mucaaradka qaarkood ayaa sheegay in ay rumaysan yihiin in qorshahani ka dhanaa Al-Shabaab uu yahay mid la doonayo in doorashada dib looga dhigo, si beesha caalamka iyo Soomaalida kale looga dhaadhiciyo in dalku uu ku furan yahay saddex arrin oo kale ah cudurka corona, fatahaadaha iyo weliba jawi dagaal. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dadaal badan ugu jirta sidii dib loogu dhigi lahaa doorashooyinka Soomaaliya oo ay ka harsan tahay muddo 6 bilood oo keliya, lamana oga sida ay ugu suurtageli doonto arrintaasi. Dhanka kale, qarax lala eegta ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka dhacay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Qaraxa ayaa ahaa nooca gawaarida lagu dhejiyo. Gaariga qaraxa lagu xiray ayaa waxaa lahaa sarkaal ka tirsanaa ciidanka booliska ah oo lagu magacaabay Cabdishakuur Xuseen Cabdi Dhicisow oo loo yaqaanay Jaabiri, iyadoo wararka ay sheegayaan inuu halkaasi ku geeriyooday. Jaabiri ayaa ka tirsanaa booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir, waxaana qaraxa lagu dilay uu si gaar ah ugu dhacay inta u dhaxaysa guriga hooyooyinka iyo hotel Muna. Qaraxa ayaa waxaa ka badbaaday hal askari oo kale oo la saarnaa baabuurkiisa, kaas oo uu gaari dhaawacay isla markaana hadda lagu dabiibay isbitaalka. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa goobta gaaray, waxa ayna xireen isu socodka dadka iyo gaadiidka. Agagaarka qaraxa uu ka dhacay, mana jirtay cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa. Booliska Soomaaliya weli kama aysan hadlin weerarka, hase yeeshee waxaa faahfaahin ka bixiyay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Dheere. Dhanka kale, wasiirka amniga gudaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Macalli Fiqi ayaa sheegay in ay si adag ula macaamili doonaan shakhsiyaadka lacagaha baadaas iyo kooxda Al-Shabaab ee xiriirka la leh urur weynaha Al-Qaacida. Wasiirka ayaa sheegay in ay wadaan shaqada sharciga la dagaalanka argagixisada oo uu sheegay in ay dhammaan soo saari doonaan, laguna caddayn doono xukunka xubnaha Al-Shabaab ka tirsan, kuwa xiriirka la leh iyo kuwa lacagaha siiya. Mar uu ka hadlayay shakhsiyaadka lacagta siiya kooxda Al-Shabaab ayuu sheegay in ay ka mid yihiin qaar ka tirsan shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliya, inkastoo uu ka gaabsaday inuu sheego magacyada shirkadahaasi. Wasiir Fiqi ayaa si adag u sheegay in dadka lacagahaas iyo kooxda Al-Shabaab ay u aqoonsan doonaan in ay ka tirsan yihiin kooxdaasi, maadaama uu sheegay in ay garab ku siinayaan gumaadka ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, siduu hadalku u dhigay. Nimankan hadda seke keliya ma qaadaan, waxooda waa baad. Weligeed lama arkin seke la leeyahay soo hormariya 3 sano 4 sano. Waxay ahayd fariinteeda ninkii caruurtaada dilaya ay ku qarxinay, yaan la isku siinin lacag. Seke haddaad bixinaysid soo sii maamulkii amnigaaga iyo deegaankaaga ka shaqaynayay, lacagta baadda ah wiil aan la garanayn telefoonka dadku ugu soo diraya, weliba dadka shirkadaha ka shaqeeya si taasi ay ka goodo waana ka go'aynaa. Shirkadiisiisa qofkii aan ku maqalnay inuu Shabaab lacag siiyana, waxba Shabaab kama duwana. Qaraxa la sameynayo iyo baabuurta lacagtaasi lagu soo gadaya, sharciga argagixisa la dirirkana waan soo wadnaa, sharcigaas ayaynu ku qornaan doontaa, ayuu u sheegay BBC Soomaali. Wasiirka oo wax laga weydiiyey sida ay ka leeyihiin goobaha ay Al-Shabaab kaga sugan tahay deegaanada maamulka Galmudug ayaa sheegay in haysashadaasi ay tahay mid xaaraana, islamarkaasna ay waqti dhow ka saari doonaan. Dhanka kale, iskahor imaad ayaa maanta ka dhacay deegaanka Ceelgaal ee gobolka Hiiraan kadib markii is-hortaag lagu sameeyey madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ku sii jeeda degmada Jabiil. Iskahor imaadka ayaa yimid kadib markii dad ka caraysan safarka madaxweynaha ee degmada Jabiil oo ay soo abaabuleen odayaal ku beel ah madaxweynaha ay banaanbax rabshado wata ka sameeyeen deegaanka Ceelgaal. Waxaa kadib halkaasi ka dhacay iskahor imaad kooban oo dhexmaray ilaalada madaxweyne Waare iyo maleeshiyaad qayb ka ahaa banaanbaxyaasha, kuwaas oo diidanaa in Waare uu ka gudbo deegaankaas oo uu gaaray degmada Jabiil. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in hal qof uu ku geeriyooday iskahor imaadka, isla markaana mid kale uu ku dhaawacmay. Dhibanayaasha ayaa la sheegay in ay ka mid ahaayeen dadka dibadbaxyaasha. Madaxweyne Waare ayaa degmada Jabiil u tagi lahaa inuu xariga ka soo jaro mashaariic halkaasi laga fulinayo oo lagu horumarinayo degmada, taasoo odayaasha banaanbaxa soo abaabulay ay kasoo horjeedaan. Macada sababta ay odayaasha Ceelgaal ay ku diidan yihiin horumarinta degmada Jabiil, balse wararka ayaa sheegaya in ay salka ku haysa arrimo qabiil. Waxaa degmada Jabiil hadda ku sugan guddoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, Caanib Axmed Ciise, oo madaxweynaha ku soo dhaweyn leed halkaasi. Weli deegaanka Ceelgaal ayaa waxaa laga dareemayaa xiisad, waxaana ku sugan wafdiga madaxweyne Waare oo ka qayb yihiin wasiire iyo xildhibaano. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyay ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkiina hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa igoo rugaal celisa.
guddiga doorashooyinka labada aqal ayaa soo saaray sharxda qaabka loo qaybinayo xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo lagu dheelitiray dowlad goboleedyada dalka ka jira. Shabakada Sirta Media oo heshay nuqul ka mid ah dokumentiga kama dambeysta ah ee la rabo in lagu dhaqangeliyo doorashada xildhibaanada labada aqal ayaa waxaa lagu dooran doonaa sidatan: Puntland aqalka hoose waxay ku leedahay 37 xildhibaan, halka aqalka sarena laga siiyo 11 xildhibaan. Somaliland aqalka hoose waxay ku leedahay 46 xildhibaan, halka aqalka sarena laga siiyo 11 xildhibaan. Galmudug aqalka hoose waxay ku leedahay 36 xildhibaan, halka aqalka sarena ay ku leedahay 8 xildhibaan oo kaliya. Hirshabeelle aqalka hoose waxay ku leedahay 37 xildhibaan, halka aqalka sarena ay ka leedahay 8 xildhibaan oo kaliya. Koonfur Galbeed aqalka hoose waxaa laga siiyay 69 xildhibaan, waana maamulka ugu xildhibaanada badan, halka aqalka sarena laga siiyay 8 xildhibaan oo kaliya. Jubbaland aqalka hoose waxaa laga siiyay 43 xildhibaan, halka aqalka sarena ay ka haysatay 8 xildhibaan oo kaliya. Gobolka Banaadir aqalka hoose waxaa laga siiyay 7 xildhibaan, halka aqalka sarena uusan waxba xildhibaan ku lahayn. Sida aan hore ku soo sheegnay shaxda kore, waxaa gobolka Banaadir loo qoondeeyay 7 xildhibaan oo ah aqalka hoose, waxaana loo kala qaybiyay sidatan: Puntland aqalka hoose gobolka Banaadir waxaa laga siiyay 1 xildhibaan, Soomaaliland aqalka hoose gobolka Banaadir waxaa laga siiyay 1 xildhibaan, Galmudug aqalka hoose gobolka Banaadir waxaa laga siiyay 1 xildhibaan, Koonfur Galbeed aqalka hoose gobolka Banaadir waxaa laga siiyay 1 xildhibaan, Hirshabeelle aqalka hoose gobolka Banaadir waxaa laga siiyay 1 xildhibaan, Jubbaland aqalka hoose gobolka Banaadir waxaa laga siiyay 1 xildhibaan, iyo Banaadir oo aqalka hoose oo laga siiyay 1 xildhibaan. Wadarta guud ee xildhibaanada ka soo galaya gobolka Banaadir waa 7 xildhibaan, taasoo loo kala qaybiyay beelaha Soomaaliyeed oo kala ah: Majeerteen oo ka soo galaya Puntland waxaa la siiyay 1 xildhibaan asagoo matalaya gobolka Banaadir, Isaaq oo ka soo galaya Soomaaliland waxaa la siiyay 1 xildhibaan asagoo matalaya gobolka Banaadir, Mariixaan oo ka soo galaya Galmudug waxaa laga siiyay gobolka Banaadir 1 xildhibaan, Abgaal oo ka soo galaya Hirshabeelle waxaa laga siiyay gobolka Banaadir 1 xildhibaan, Digil Imerifle oo ka soo galaya Koonfur Galbeed waxaa laga siiyay gobolka Banaadir 1 xildhibaan, Ogaadeen oo ka soo galaya Jubbaland waxaa laga siiyay gobolka Banaadir 1 xildhibaan, Reer Xamarka Cadcadko oo ka soo galaya gobolka Banaadir waxaa laga siiyay isla gobolka Banaadir 1 xildhibaan. Lama oga siday ugu falcelin doonaan beesha Mudulood oo si ula kaca looga saaray gobolka Banaadir, ayagoona in badan ku celceliyay Muqdisho unu kaa iskale. Dhanka kale, ila wareejyo ku sugan Shabeellaha Hoose ayaa baahda warbaahinta soo gaarsiisay xog aad xasaasi u ah halisna ku ah nolosha shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Shir qarsoodi ah oo muddooyinkii dambe u socday kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, taasoo lagu xalinayo kala shaki soo kala dhexgala horjoogayaasha ugu sareeya ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab, ayaa gunaanadkii shirka la iskula soo qaaday weerar culus oo lala damacsan yahay magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Argagixisada Al-Shabaab oo gacanta kuleen iyo jiheena ka heshay dowlado shisheeye oo maalgeliya ayaa waxa ay heleen, sida aan xogtu ku helnay, gudooyin kiimika ah oo aad u tan badan, kuwaasoo laga sameyn kara qaraxyada aad ku culus. Kooxda Al-Shabaab ayaa aad looga cabsi qabaa in ay laba qarax oo aad u culus ka fuliyaan magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Goobaha looga cabsida qaba ayaa waxaa ka mid ah Xamarweyne, isgooska Shabeelle, agagaarka Jaamacadda Umadda, iyo suuqa weyn ee degmada Kaaraan. Shabakada Sirta Media oo xogtaasi soo gaartay 25-ka bisha May waxay jihooyin kala duwan ka raadisay run ahaanshaha jiritaanka qaraxaasi iyo goorta u dhacayo, iyo sidoo kale dadka fulinaya weerarkaasi. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka muuqatay niyad-jab aad u culus, taasoo saldhig u ah damiciisa muddo kordhinta oo shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ay ka biyadiideen in aan hal maalin loogu dari karin muddo xileedka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Shabakada Sirta Media waxay muwaadiniinta ku nool magaalada Muqdisho la wadaagaysaa in taxadarka ay badiyaan kana fogaadaan waqtiyada jaamka ah goobaha aan korku soo xusnay. Waxaa kooxda Al-Shabaab ee hore u sheegatay dilkii guddoomiye Injineer Riiso, taasoo baaritaankii dowladda ay ballan qaaday ilaa hadda aanan fulinin, iyadoo ay jirta tuhun si ballaaran looga qabo kooxda Al-Shabaab, iyagoona inta badan lagu macneeyey in dilkii Yariiso loo qorsheeyey sidii saxaafadda looga saari lahaa. Cod sir ahaa oo laga duubay safiirka Qatar asagoo sheeganaya qarax laga fuliyay magaalada Boosaaso, taasoo ay soo bandhigtay jaraa'idka afka dheer ee New York Times. Guud ahaan, inta ayaynu kusoo gabagabayneynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakada Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama sira qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakada Sirta Media.